Maba wahadeenu Muqdisho iyo dareenada weli doorashooyinka xaggeeda la xiriira ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee caasimadda ka jira aynu ka soo weecanno bal hargeysa qudheeda ee dareen maalmo iyo bilo ka hor oo doorasho la xiriira waxa marka jiray ba iyana maanta ka jira xisbiyadii ayaa ishaysta labada xisbi mucaaradda iyo xisbilxaakimka talada haya waxaadna moodaa dhowr wada hadallo iyo fadhiyo la yeeshay in natiijadu ay noqotay in sida xalka iyo xeladda loo arkayba runtii ay hareer mareen oo aan la isfahmin oo aan xal la gaarin dhowaan xisbiyada mucaaradku waxay go-aanka gaareen inay dib dambe wadahadal ula yeeshaan xukuumadda ilaa xukuumadda doonisteeda iyo aragtideeda gaarka ah ay wax ka bedelayso sidoo kale xisbiyada mucaaradku waxay iclaamiyeen mudaharaadyo guud ahaan taageerayaasha xisbiyadaasi ay ka soo qaybgalayaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda la xiriira damaca muuse biixi iyo sidoo kale diidmada doorashooyinka arrintaasi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadashay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda somaliland maxamed kaahin oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in madaxda xisbiyada uu la xiriiray oo uu kala hadlay inay joojiyaan mudaharaadka oo ka hor ay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan laakiin waxa uu sheegay wasiirku in xisbiyadu ay ka dhaga adeegeen sidaas awgeedna ay xukuumaddu iclaamisay in guud ahaan haba yaraatay aanu wax bannaanbax ah dhici karin sida ay hadalka u dhigtay wasiirka oo amuurtaasi ka hadlaya waxa uu yidhi warqadda mudaaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo labada xusbi ka tirsan warqadda markii aan arkay waxaan ku yidhi warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadalo madaxdii labada xisbi ee qoraalkan soo qoray ujeedada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamayo xeerka anshaxa guud iyo maxaanku dhahday xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido waxa uu qorayaan qodobka tobnaad koob iyo tobnaad labiyo tobnaad saddex iyo tobnaad iyo afartan iyo tobnaad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin xataa in la ogeysiinayo waxaan ku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meyarka sida ninka u naqaano duqa degmada iyo waxaan ku dhahday balasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha saddex casho ka hor cidda mudaharaadka xumeynaysa intaanay mudaharaadka soo qaban qaadin ilaa iyo shalayta anigu waan sugayay maanta marka yimi waxa weeye inay diideen oo go-aan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin waa laba inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xisbi ka kooban inay iyagu doonayaan inay iskood mudaharaadka u sameeyaan qodobkaasina waxa weeye waa qodob kasoo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba markaan arkay anigu xeer lambar koob iyo konton laba kun iyo labaiyo toban qodobka tobnaad faqradiisa koowaad labaad iyo saddexaad iyo qodobka labiyo tobnaad farqadiisa koowaad iyo labaad qodobka saddex iyo tobnaad faqradiisa koowaad iyo labaad qodobka afar iyo tobnaad faqradiisa koowaad labaad iyo saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud markaan arkay in sababta qoraalka kusoo gudbiyeen oo ah wargelin bannaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran taasoo aan sharciga waafaqsanayn bulshada reer somalilandna ay ku gudjoogto nabadgelyo wax laga badbaadiyaana aanay jirin markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeenna kaga taallaana aanay maxaanku dhahdaayay jirin markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaanku dhahdaayay labada xisbi diidmada
ay diideen in aan isaga nimaadno maxaan ku lahdaaye arintan laguna diray maxaan ku lahdaaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalan iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qareen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo darro. Dhanka kale waxa uu fariin u diray wasiirku laamaha amniga, gudoomiyeyaasha gobollada iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka dalka. Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaashaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland nabadgelyadeeda, waxaana ka soo horjeedaan sharciga Somaliland sidoodaba si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada. Waxaan farayaa gudoomiyeyaasha taliyaha ciidanka booliiska iyo gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobollada iyo tacaasimada ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga kasoo horjeeda. Arrinta ururada xeer baa jidaynaya. Xeerkaa waxaa la haydaa xeer number 14/2021, marka kaabis iyo wax kabeddel lagu sameeyo. Intaan kaabis iyo wax kabeddel lagu sameynina ee uu aasaasmayna waxa weeye waa 2002 xeer number 14/2011, 2010-ka. Xeerkaasi saddexdayada xisbi waa kaanu xisbiyada ku nahay, waa kaanu kaga qayb galnay doorashadii ururada, waa kii saddexdaasi markay ugu codbateen. Inkastoo ururadii hore ay qaar laqayeen codka iyagii qaar baa waxa la sibaa la yidhi, waa kaanu ku nahay maxaan ku dhahday xisbiyada. Kaasaa wuxuu qeexayaa hadduu December gaaday inay dhacayso liisanka maxaan ku dhahday liisanka xisbiyadu inuu dhacayo. Liisanka xisbiyadu markuu dhacana sharciyada xisbiyada dhammaanaysa. Sharciyada xisbiyada sida mardaba loo sameynayana xeerarkeenu sheegi maayaan. Annagu markaa xeerkaa dabada kama wadno, xeerkaa ka madaxweynaha ku toosin mayno, xeerkaa ka madaxweynaha ku maxlaali mayno. Xeerkaasi siduu iyaga u qabto annana noo qabto. Xeerkaa waxaanu leenahay markaa waa xeer qaranka ka jira oo sidaa dastuurku u jiray xeerarkana u jiraan buu u jiraa. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Soomaaliland ka arrimisa. Waxa uuna ka hadlayay banaanbaxyo ay sheegeen inay qabanayaan xisbiyada mucaaradka, isagoo tilmaamay inaysan wax banaanbaxa lagu qaban karin guud ahaanba geyiga Soomaaliland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey hogaanka xisbiyada mucaaradka, isagoo tilmaamay in dib u furista ururada siyaasaddu ay yihiin sharci, sidoo kalena waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey xisbiyada, isagoo tilmaamay in hogaankoodu ay madaxweynaha dooneen inay kula tartamaan ama ay kula ku kala qaybsadaan in madaxweynuhu uu joojiyo dib u furista hogaanka ama dib u furista ururada siyaasadda ee Soomaaliland, iyaguna ay sharciyeyn doonaan ama ay u ogolaan doonaan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa loo sameeyo muddo korrin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna arrintaas ka jawaabay. Xogeyaha arrimaha saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Aadan, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha kasoo baxay xafiiska ama uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamuud Kaahin, isagoo tilmaamay in ururada dib u furista sharciga iyagu codsanayaan inuu u ogolaanayo in gabi ahaanba la joojiyo, waxba kama jiraan laga soo qaado xeerar kala duwan ee uu madaxweynuhu saxeexay ee lagu doonayo in dib u furista ururada siyaasadda Soomaaliland dib loo bilaabo ay u yahay xeer soo baxay 2011-kii, kaasi oo ay baas mariyeen aqalka wakiilada ee Soomaaliland. Haddaba xogeyaha joogtada ah ee arrimaha saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna dhankiisa jawaab siinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamuud Kaahin, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: waxaan maanta daboolka ka qaadayaa khiyaamada iyo beenta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dalka ka wado. Xukuumadda madaxweyne Biixi markay ku guuldaraysatay shaqadii loo egmaday,
markii ay curyaamisay dhaqaalihii dalka iyo dadka, markii ay ballanqaadyadii lagu doortay ka baaqsatay, markii ay siyaasad xumo daraaddeed ay kala fogaadeen bulshadii soo dooratay, markii inaanu waxba dhigan aanu shacabweynaha kasban uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland garwaaqsaday, ayuu geed dheer iyo geed gaaban u koray si aanu doorasho u qaban kursigana bilaa tartan ugu fadhiyo. Muddaba madaxweynaha iyo siyaasiyiinta uu egmaday waxay dalka ka wadeen mashruuc been abuur ah oo dadka lagaga jeedinayo dhibaatada dalka taalla. Waa mashruuc dadweynaha lagu mashquulinayo oo laga mashquulinayo iimaha iyo goldoloolooyinka faraha badan ee xukuumaddan, isla markaas laguna duudsiyayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, sida xuquuqda inuu muwaadin kastaaba wax dooran karo, isna la dooran karo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay door bideen inay distoorkii qaranka ku tuntaan, inay xeerarkii inoo yaalay ka been sheegaan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inay arrintaasi kas iyo ula kac tahay iyo bareed, aanay ka ahayn kama iyo jaahilnimo iyo sharci ay si khalada u turjubteen. Waxa ayaan daraa madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu egmanayo in kitaab jaamaca lagu dhaariyey oo ay ummaddan u dhaarteen, si aad u kooban oo qof waliba fahmi karo, iyaan beenaha ay soo bandhigayaan xukuumadda madaxweyne Biixi uga dhex tusayaa xeer 14/2011. Xeerka magiciisu maaha xeerka furista ururada, waa xeerka wax ka beddelka iyo kaabista, xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Xeer 14/2011. Faahfaahintiisa rasmiga ah ee soo baxday waa taas. Innaga oo focuska saarayna qaybaha muhiimka ah ee ay xukuumaddu ka been sheegayso, sida schedule-ka iyo muddooyinka, sida status-ka asxaabta qaranka iyo ururada, waxaan idiin soo bandhigaynaa qodobka 4-aad: codsashada diiwaangelinta iyo qabashada arjiyada. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa muddada qabsiga codsiga diiwaangelintu waa 5-40 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta la daabaco ama la sii daayo baahinta qabsashada codsiyada. Hadda waa qabashada codsiga ee maaha howlgalka ama howlgallada ururada. 5-40 maalmood weeyaan. Qodobka 5-aad ee xeerku, xeer 14/2011, oo ah xeerkii maxkamadda sare tidhi doorashada waa lagu gelayaa walow uu u baahan yahay wax ka beddel in golaha wakiiladu ku sameeyo, haddana xeerku iminka sida uu taagan yahay qodobkiisa 5-aad wuxuu odhanayaa xisbiyada qaran iyo ururada meel ku gaarka ah. Muu odhan ururay isu beddelayaan ee xeerku asxaabta qaranka inay xisbiyo qaran yihiin wuu u aqoonsan yahay. Farqadiisa 2-aad waxay odhanaysaa kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha ama xogayaha saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ka jawaabayay eedeymo ka soo baxay ama uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin oo tilmaamay in xisbiyada mucaaradku aysan doorasho diyaar u ahayn, sidoo kalena ururada dib u furista aysan ahayn waxa ay doonayaan.
gudoomiyaha ama dabcan xogeyaha war saxaafad xogeyaha saxaafadda ee xisbiga wadani ayaana dabcan eedeymihiis ka jawaabay isagoo tilmaamay ama ku tilmaamay inay yihiin waxba kama jiraan. waaga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka aadno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo xaaskiisa ayaa booqasho waxay ku tageen dugsigii weerar ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, kaasi oo lagu dilay ilaa iyo 18 caruur iyo sidoo kale ilaa 3 waayeelaha ama dad waaweyna, kaas kadib markii toogasho uu sameeyey nin dhalinyaro ah oo ilaa 18 sano jira uu halkaasi dadkaasi rayidka ah uu ku toogtay. madaxweyne Joe Biden ayaa hore u cambaareeyey dilka ka dhacay ama dilwareeraad ka dhacay iskuul ku yaalla gobolka lagu magacaabo Texas. xaaskiisa iyo isaga ayaana booqasho ugu tegey shacabkii iyo sidoo kale dadkii ay heladoodu ku geeriyoodeen weerarkaasi. madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xaaskiisa jiil ayaa axaddii lasoo dhaafay waxa ay booqdeen magaalada lagu magacaabo Uvalde ee gobol Texas si ay beer nugeyl ugu muujiyaan xigtadii iyo dadkii ka badbaaday toogashada weerarkii u dambeeyey ee dalkaas Mareykanka ka dhacay. dhacdadaasi oo toddobaadkii hore dhacday ayaa waxaa ku dhintay 19 caruur ah, iskuulley u badan iyo sidoo kale laba macalin. reerka Biden ayaa socod ku maray sidoo kalena ubaxyo lagu maamuusaya dhigay halka dhibanayaasha sawiradooda ay ka muuqdaan meel ka baxsan dugsiga hoose ee lagu magacaabo Rob, iyagoo oo marmar joogsanayay si ay u taabtaan sawirada 20-kii dhabane ee meesha ku dhignaa magacyadoodana akhrinayay. xilli ay reer Biden iyo tacsida u gudbinayeen ayaa wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay shaaca ka rogtay in kadib codsi uga yimid ee duqa magaalada Uvalde ee gobolka Texas ay dib u eegis ku sameyn doonaan sidii booliisku uga jawaabay dhacdadii talaadadii lasoo dhaafay iskuulkaasi ka dhacday. wasaaradda ayaa sheegtay in la eegi doono darsiga laga bartay iyo sida ugu wanaagsan ee dadka gurmadka ah loogu diyaarin karo sida ay uga jawaabi lahaayeen marka qof hub wata uu weerar ku soo qaado meel dad rayda ama goob ay dad ay joogaan. markaasi weerarkii Texas saraakiisha booliiska ayaa aad la isugu weydiiyey waxaa keenay in hal saac wax ka badan ay ku qaadatay in ninkii hubaysnaa ay ka hortagaan. madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa dhowr saacadood ku qaatay magaalada yar ee dhinaca koonfurta ku taalla iyagoo oo la hadlay kuwa uu weerarku sida ugu daran u saameeyey. weerarkaasi oo u geystay wiil 18 jir ah. Biden ayaa sidoo kale ka qaybgalay duco ka dhacday kiniisad lagu sheegay in lagu magakiniisad madhabka katoliga ah, isagoo sidoo kale la kulmay dadkii gurmadka ka qayb qaatay ee ka midka ahaayeen waalidiintii caruurta ku geeriyootay iskuulkaasi dhalay. madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo xaaskiisa ayaana ugu dambeyn la sheegay inay dib ugu laabteen magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, oo ah halka uu ku yaallo aqalka looga arrimiyo waddanka Mareykanka ee White House-ka loo yaqaano. dhacdadaasi ayaana noqotay dhacdo aad looga hadalayo gudaha dalka Mareykanka, si gaarana iskuulada ayaa la sheegayaa in saacadihii u dambeysay iyo maalmihii u dambeysayba waardigooda iyo sidoo kale ilaaliskooda la sii adkeeyey iyadoo la tilmaamay in wax laga bartay dhacdadaasi. dhinaca kale, booliska Mareykanka gaar ahaan gobolka Texas saraakiisha ku sugan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay habacsanaan ay ka muuqatay maadaama wax ka badan hal saacadood ay qaadatay inay gurmad u fidiyaan ardada iyo sidoo kale iskuulka macalimiinta ku sugnaa ee uu ninku ama shaqsiga weerarka qaada ee hubaysnaayey uu geystay, iyagoo la tilmaamayo in goob ka agdhowle ay ku sugnaayeen muddo intaas ka yarna ay dadkaas ugu gurman lahaayeen shaqsigaasna ay uga hortegi lahaayeen inta uusan falkiisu sii dheeraanin. waxaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto. waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale, websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
لعك کست آدرتو و حوقف کرد لعک تو درت سیکم جدوه دو که لیا ادیگ ایده به موبایل کیسا گانتا و حلقوشو بکرای کن کیسا بانگیگ دهابشیل اما با حوقف قاعدن کرده ما بر لامه دهابشیل دنیت دحل دیده دهابشیل حلف دیدیه ها جمالیه دید.